macwiil baad nagula dhacday maxaa aanu anagu kasbannay labada sano maxaa nalagu dhiibay gabadh baan ahay inan baan sii ahay shaqadayda iga sii gashay halkaasaan soo dhex fadhiista waxbaan duuba maxaa labada sano igu dhiibteen dee walaashina miira asxaabaysaa maanta xukun baa dhacay abwaankii waa la xukumay sanadiyo bilaa lagu xukumay halka aniga laba sano iyo ganax lacageed laygu xukumay waxaan anigu codsanayaa cid kastoo madaxay khusayso arrinkani anigu muwaadinad reer somalilana baan ahay waddanka waan u dhashay faamilkaygiiba degan anigaa degan dee qof ma garanaysaa madaxa unbaan gabay dee maxay ahaytoy lagu dhaliilaynayo duubay maxay ahaytoy dee wax maantana lagu xukumano lagu eryadona lagu xagxagto dee maanaan samaynin xukuumadda somalilana waxaa ku codsanaya anigu muwaadinad baan ahay shameel dalkaygii baan joogaa waddankayga weligee meel umaan dhaafinin maxay aniga aad igu xukumaysaan aad iga eryanaysaan aad iga xagxaganaysaan anigu gabadh baan ahay xukun iskama xijinayo maxay ahaytoy dhaliil keliyataan soo jeedinay haddaanaha inaga iyinanka abwaanka maanta dhallinyaradii baan nahay gobolka marka nala caburiyo ee nala xukumo maxaa beri ka maalina lagu samayn karaa anigu maanta si laysoo sheegay xukunkeyga laba sano iyo intaasoo maxay ahaytoy lacaga buu noqday de maxaa horta waxaa laygu xukumay horta aniga hala ii sheego madax baad tihiin xukuumad baad tihiin dad baa idin soo doortay shacabkiinii baad tihiin anigu waxaan ahay dadkii u codeeyay madaxweynaha ee u halgamay ee habeen iyo maalin u soo jeeday maantana waxaa layskaga ka xukumayaa af soomaali halkay ka qabataa dadka layska xukumo anigu weliga waddankayga dhin cumaan dhaafin maxay ahaytoyin de wax laygu xukumo aan sameeyo weyne dee ma jirto marka waxaan codsanayaa anigu madaxda iyo dadka iyo maxay tay laamaha khusayso in arrinkayga lagu noqdo iyo anaga iyo maxay tay abwaanka dee wax laysku xukumo af soomaali iyo kaftan wax laysku xukumo dee maaha iyo suugaan bal maxaa aniga laygu xukumay labada sano bal maxaan geystay waxaan geystay dhiig ma geysan cid ma dilin warbaahintaasaan ka shaqaystaa halkaasaan ku jiraa youtubekaasaan leeyahay magaaladeedaasaan dhex mara bal maxaan culays idinku haya waxaan culays idinku haya waa maxay gabadh baan ahay waddankayga kama bixin maxaad ii xagxaganaysaan aad igu xukumanaysaan bal aniga sababta ii sheeg waad ii xukumateen iminka laba sano iyo dheeraad baad ii jirteen sidaa liisoo sheegayo maxaan anigu dasbaday maxaa geystay waddankaygii baan joogaa weligaa dhinac umaan dhaafin haye aniga mudane madaxweyne dee waxaad ammaan iyo maxay tay iyo dhaliilaynba dee madaxweyneaad u taha maxaad nagu xukumaysaa aanu kugu samaynay ta kaleeto gabay haddii la duubay oo la tiriyey de weligeed baa laysku gabi jiray oo gabaygu daa waa kaf daranba waa af soomaali ma inta maxkamad la geeya dadka layska xukumo anigu dadkay khusayso arrinkani waxaan odhan lahaa cadaaladana loogu noqdaa adii dee waddanka cadaalad ka shaqayso cadaaladana loogu noqda waddankayga weliga meel umaan dhaafin meel ma garanayo somalilan baan intaa ku leegaaday saad garateen maaha dee anu xukunkanaad sagaygu anigoo ina yaroo dhallinyaraa waddankayga usoo kacayso aan waxa liix kasbatay aanay jiran oo wax duubtay aad igu xukuntay waa maxay sharcigaa qabanaya lagu ka yimi madaxweynaha iyo dadkan arrimahan ku jira iyo dhammaan waxaan ku codsanayaa haddii cadaalad jirto annagii abwaanka in lagu noqdo xukunka iyaga ama arrintayada in lagu noqdaan anigu rajaynaya wixii anagu aanu dee gafiyo qalad leenahayna inaanu qaadanayno haddii ay gabaygaasi uu dhacayna weligeed ba wax la tirinayay dee sida ragga nalaga yeelo waa maxay xukun anagu xukunka maxaan samaynay ma dhiig baanu gallay waddankaygii baanu joognay waxbaan duubay haye gabadh baan ahay maxaad igu xukunteen bal maxaan sameeyey dhiig maan gelin cid ma geysan waddankaygii baan joogaa maxaad ii eryanaysaan maxaad ii xukumanaysaan maxaan idinku sameeyey madaxda iyadii baad tihiin waa laydin ammaanayaa waa laydin qof kastoo bini aadan wuxuu doonu la kulmaya laakiin laba sano iyo intaasoo bilood iyo intaasoo xadhigoo ganaxoo lacaga ma karayno de ma karayno dad dowlad tihiin oo waan idin soo dooran oo wallaahi wabilaahi watallaahi iyo taasan idinku soo coday aniga aad maanta jeel iyo xukun ii dirteen maxaan anigu sameeyaan kasbada ina yar baan ahay halkaasaan social mediaasaan ku dhex jiraa weli cid aniga ima taqaano soomaali maxamedneed ay joogto laygama yaqaano afartaa burciyo afartaa midha hergeysaa itaqaana maxaa markaa maxaan anigu sameeyey maxaa lay xukumay sababta lay xukumay waa maxay
لبضة سنة محل يوديبي محان كسبالي مثلا مدحوين محان كسبالي ده لبس سنة دي يوديب تلبضة سنة محان كسبال محان سمي مديك بانكلا وده كي كي بانشوك أولي كي مارو مان دافي مين أسو مالي نادرني مان قران مايو إتا صاليكو ما تدليران هو والله بين قرني كنترول شو مالي مالي لوغا سيبح ورزيد مان تدلكي لبس سنة يوديبي محان سمي يارو محان كسبال حقس بضي بنا دوني وحبان دوبي بوحان دوبان كو قناحاني ولقيت بحلو دوبي انت ازو بابلشنو قفو يقصو الرئي وحدوبتا قولي قف انت ازو فلالو كيسو بضان بالاقل متشرو ولي قف كيس كان لسك حكومة بحانا نقو سبحان لايقو هايستاورتا نقو حال لايقو هايستاوام حاي ما في صومالي بانا لقو هايستا حيري عدالت باترتا ما قف لسك حكومة ما في عشقات الله حكومة أفر عشان ونقا إسلام الحدنا أفر دي عشو أيا بات حوكو نور ديبتن مين نصنا مين نالا بصم أنا ولا بضا سنة محان كسبال من ديك بان قلا ديك بان مقلين قف قد ديك قلا وين دي حدنا دو لبحيا مكتيسي لبصم هم حدا نيك يقول ديبتي يبي لا يلا عقو محان سميين كسبال سو مالي لاندر ني مانا هاي انت أزرير كي يجي فامل كي يجي ضد كي يجي طول كي يجي كنولي ولي كي مارو غمان بحين ماذا حوين هو محيط عادي انت على يقعد ناقطها مع عيل بانا قولا دعضي محان وانا قو كسبان ناي لبدا السنة محان لوو ديبي قبر بانا هاي انام بان سيا هاي شقضا اذا ايقا سيقا شاي هل قاسان سواد احفرستا وحبان طوبا محان لبدا السنة يكو ديبتين دي اولا شينا ميرا ان اصحابي ساب ما تحكم بار دعاي ابوان كي والا حكمي سنة ديو بلا لغو حكمي هل كانيق لبدا السنة يو قناح العاق اللي يغو حكمي وحنا نقول عطشنا يا عيد كستون ماذا حيخصي سو أرين كني أنا موادنا درس شمالي لا أنا بانا هاي ودن كوانو ده شيء فاهم الكي جيبا دقن أنا جا دقن توقف مقرنا يسام ماذا حاوم بان قبي ده محي توي لقول دليل لا ينايو توباي محي توي ده وح ما أنا لقول حكومة أنا لقول يريدون أنا لقول حق حقته ده ما الناس سمعيني حكومة شمالي لا أنا حكوا عطشنا يا أنا موادنا بانا هاي شمال دل كي جيبا شوغا ودن كي يقولي جمال لو ما ندافنين محي أنا قاعد أقول حكومة إنسان أديجي ريا إنسان أديجي حق حاجة إنسان أنا وقبر بنا هاي حكومة إسكم يحكي نيو محي ترى دليل كلية تنسو شيء دنا يدنا أنا جينا كابوان كا ما أنت دنا يرضي بنا هاي قبل كا مركنا على عبرية أنا لا حكومة محا بريك ما لنا لو سمعين كرا أنا وما أنت سال الله يسوع شيء غير حكومة كي غلبس نيو أنت شو محيطي العقب والنقضي محي هورت الوحة اللي يقول حكومة يرطاني قال الله إيش يا مدح باتهين حكومة باتهين تطبعي صوت ورطي شعب كيني باتهين أروح على يدك وعدين مدحوينه إيوه هالقمي